نجم النشاد ولا سوق هذا هس دوني بي معي كتري شعي وان دي دي كارا أبيغ أنكو دي دي كارا waxay noqotay gabadha kaliya la qaada fanaaniinta inta badan raabka ku qaada ayay noqotay markii hore hees ay la soo qaaday fanaankii raabka ee Sharma Boy imikana waxay la soo qaaday waa fanaanka Donny B la yiraahdo iyo hees la soo qaaday markaa waxay noqotay gabadha fanaaniinta maartay mise fanaanka raabka ee hees la soo qaada ayay noqotay gabadhan la yiraahdo Najm Nashad markaa wa heeskeygi labaad ay la soo qaaday fanaan rapper heeskeygi hore wuxuu ahaa Sharma Boy heeskan labaadna ay la soo qaaday fanaanka kale rapper ka ee Donny B marka waxa u maleeyni fanaaniinta rapper ka ayaa ka helay Najm Nashad inay heesa la qaadaan